salaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenni diblomaasi dowladda ukrein ayaa ku eedeysa ciidamada ruushka intii ay dagaalka ka wadeen gudaha dalkeeda inay geysteen dembiyo dagaal oo ka badan saddex iyo toban kun oo kiis dembiyada dagaalka ayaa haddii kuwo lagu helo ay noqdaan waxay noqonayaan dembiyadii dagaalee ugu badnaayo ebi dowladi ay dowlad kale u qabsato inkastoo aanay jirin maxkamada aduunka ka dhexaysa oo la horgeyn karo dembiyada dagaal ee ruushka lagu eedeeyey haddana waa kuwo u geysan karaa subcad xumo markaa laga hadlayo xiriirka caalamiga ah waaba haddii ay noqdaan kuwo caddaada inkastoo dowladaha reer galbeedka ay arintan dabada ka riixayeen bishii horena dowladda ingiriisku ay u dirtay guddi ay sheegtay inay dowladda ukrein ka caawinayaan khabiiro xeeldheerayaanana ku yihiin sida loo baaro goobaha looga shakiyay in dembiye dagaal ay ka dhaceen sidoo kalena maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa bishan horaanteedi ayaa dalka ukrein u dirtay guddigii ugu badnaayo xaqiiqa raadin ah oo ay maxkamadaas u dirto dal wax kastoo ka xaqiiqooba eedeynta ruushka loo jeediyey ma ay noqoneyso kuwa dadyooga adduunka intooda badan ay ku qancaan marka laga reebo dalalka reer galbeedkaah iyo kuwa saaxiibka dhowlo ah maxaa yeelay waa baaritaan hal dhinac ah oo ay sameynayaan reer galbeedku iyo sheegasho ay sheeganayso dowladdii dalka dagaalka kula jirtay oo aynu wada ognahay in dowladdaasu si kastoo ay dalka ula dagaalami karto ugu eedeynayso kiisaska ugu badan maalinimadii shalay ayey ahayd markii ugu horreysay ee maxkamaddanbiyo dagaal oo ku taala dalka ukreina xabsi daa-in ku xukuntay askarigii ruushka ahaa ee kooiy labaatan jirka ahaa ee hore loogu eedeeyay inuu dilay nin odaya oo reer yukrain oo aan hubeysnayn taniyo markii ruushka duulaanka dalkaa kusoo qaadana dowladda yukrain dagaal walboo dhaca waxay ku sheegaysay in halkaa ciidamada ruushka ay xasuuq ka geysteen taniyo maalintii dagaalkaasu bilowday qof walboo laga dilo ukrain sidoo kale waxay ku sheegaysay inuu ahaa qof kamida dadka rayidka ah weli ma dhicin dowladda ukrain oo sheegtay in duqeymaha kala duwan ee ciidamada ruushka ay sameynayaan ay ku dhinteen askar ukrainiyiina markastana waxay dowladdaasugabaad ka dhiganaysay dadka rayidka taasoo calool jiraac kaga raadineyso dowladaha adduunka sidoo kale maalinimadii shalay madaxweynaha dalka ukrain isagoo qaab fogaan araga uga qeybgalaya shirka dhaqaalaha sanadlaha ah ee lagu qabto magaalada dafoska dalka switzerland waxa uu codsaday in cuna qabateyntii ugu adkeyd la saaro dalka ruushka dagaalkan ka socda dalka ukrein ayaa maanta waxa uu galay maalintiisii sagaashanaad taasoo ay maanta u xirantay saddex bilood oo buuxda dowladda ruushka markay duulaanka soo qaadaysay lama filayn in dagaalka ukrain sidaa u daba dheeraanayo waxaase heerkaa gaarsiiyay dagaalka reer galbeedka oo hubeynaya dowladda ukrain inkastoo aynu ognahay dowlada ukraine inaanay marnaba ka guuleysan karin dalka ruushka haddana markasta reer galbeedka waxay ka helaysa xoogaha hubo ay maalmo kusii dagaalanto dowlada mareykankuna waxay saaka ku dhawaaqday in labaatan dal oo hor leh ay ballan qaadeen inay hubeynayaan dowlada ukraine haddiiba ay dhacdo in labaatan dal oo hor leh ay hubeeyaan dowladda ukrain-na waxaa shakila-aana dagaalkaas inuu noqonayo mid layskala baxo gudaha dalka ukrain kuna faa federaalka dariska ay yihiin kaasoo fududeyn karay inuu dhaco dagaalweyna saddexaad daawade fadland muuqaalka lyksaar mahadsanid